كلن هبون دغودياش يدان جعلناهي اي ميل كستو اد نغ داوانيسان اسرقت مقل حيسله وبرنامج كيني هوينكا وتدوبات كي بعد حل مركه داوتان تي في غيستا نغو كسو قادنا هوينكو دور كاي كوليهين هرمركا يو arimaha dhaqan dhaqaale ee dalka iyo dadkaba barnaamijkeenani todobaadkan waxa martiigu ah Suad Cali Guray oo ah gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wacid oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo TV-ga ba aad baad u mahadsantahay adiga iyo TV-ga aad baan salaamay tahay barnaamijka aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga si aad nasiisay soo dhaweynka bacdi Suadey su'aalaha horeeyay ku weydiin doona waxa kamid ah een hadaatiin xisbiga Wacid doorki dhaweeyto een xogayaal dhowr iyo 20 jiray een intiiba waa la casilay todoba haweena kaga jiray maxaad filanaysaan xogayaasha dib loo soo magacaabi doono todobadii xubnood ma heli doontaan mise haweenku ma ka filaysan meelaha eeda ah sida een xogayaha caafimaadka arimaha dibadda ma ka filaysan how han rajeen horta insha Allah ina next week ama week dambe hadii rabbi ku xalli ka digo in xogayaashi rent u dili si daayo oo in badan dib loo soo celiyo ee waxaan filanayna todobaadii aan haysanay hadda inaan ka sii batsano oo aan insha Allah aan haade dhow kale aan ku darsano way hablo badan oo active ayaanu leenahay een waan tikiyeen doonayna in haweenku noobataan tan aad leedahay wasaaradaha eedaa sida arrimaha dibadda kale arrimaha dibadda waa hadda inaan ayaa noo joogta oo niyadu ku jiray xogayaashi baxay laakiin hadda joogta waxaan soo rabnaa inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo meel walba inaan galo waayo dumar haam ay ku habboon yihiin inay meelaha muhiimka ay qabtaan insha Allah biidnillaah imika xogayaasha xisbigu lahaa dhamaantood waa la wada casilay oo xogayaa weli lama soo magacaabin ka xisbi ahaan saameyn intii lag buu idigu yeeshay wallahi waxba nagma yeelanse waxay ahayd ee go'aan la soo gaaray oo kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe qodobkiisa saddexaad ayaa odhanayay in la isku shaandheeyo oo dib loo soo wada caabo sida aawadeed qof kasta oo xisbigu ku jiraba wuu ogaa marka uu ogyihiin in badan inta active-ka ah ee xisbiga shaqaynaysa in la soo celinayo ay ku raalli ku yihiin weedka dambe hadii rabbi ku raalli ka dhigo ayaa la sii dayn doonaa door inteen leg bay haweenku ku leeyihiin xisbiga Wacid wallahi door ballaaran bay ku leeyihiin aad runtii door la taaban karo ayay ku leeyihiin aad oran karto waa laf dhabarta xisbiga inta badan koota ayay dumarku u ololeeyaan miyayna ahayn kootada in laga dhex bilaabo isla xisbiga dhexdiisa waayo miyayna ahayn in haweenku marka hore ay iska dhex baadhaan inay ku jiraan tobanka u sareeya xubnood ee xisbiga ama gudoomiyaha golaha dhexe ama ku-xigeenkiisa miyayna sidaa ahayn horta tan kootada markay noqoto koota ahaan waxay ogeed in madaxweyne siiraayo inuu golaha geeyey inay diideen baarlamaanku haddadana uu madaxweyne Muusebiix Cabdi uu golaha geeyey oo weli aynu sugayno oo weli laga doonin daraada u dambeysay maansoor waxaa lagu qabanayay haweenka iyo xubno baarlamaanka ah oo yimi oo doonayay inay ka wada shaqeeyaan si loo hirgelin lahaa kootada si u hirgeli lahayd marka ka xisbi ahaan annaga hadda weyn laga gudubtay in badan oo dhexdeedaan koolo leynna waan doonayna inay ka xisbaahandi laakiin hadda waxay hortaalaa baarlamaanka xeerarkeediina waa la sameeyey marka ayagoon bin ka warsugayna iminka guddi waxa loo sameeyey baarlamaanka gudaheeda oo la shaqaysa haweenka marka taaseen doon ee ka warsugayna insha Allah waxaanan rajaynaynaa in few weeks in wax badan ay kasoo bixi doonaan kadib laakiin dastuurka Soomaaliland ma ogola kootada dastuurka Soomaaliland waa run kuma taalo kootaha loo xiro dumarka laakiin waxa ku taalo in qofka Soomaaliland dalka waxna dooran karo lana dooran karo sida awooda markii caqabado badan oo haweenka haysta aan arkaa bay tahay ee kalcharkii oo kale ee dhibaatada dhaqaalihii oo kale yacni waxa la isla gartay in koota loo xiro intii maxaa publicada carari karta ee dacad keensan kartaana ay keensato marka madaxeeyo in badan bay haweenku u soo ololeynayeen in loo xiro kooto
مدحون السيراي وترجري واتي عن محل عن لهير قليني دي ديدن بارلمانكو هذا مدحون المصبيح هو أيا حرديجي إم كذا ولك ما حبين هذا نهوانا عن حي كحسب عن خالي بكيهن لكن إم كوا حرت على أم بارلمانكا حبنا كم دائم محل بارلمانك يو حوين كمشرحين تا أيا نكون شقين دون يورفيدا يا سيدو نجاد أو كله بكون إيجنا إن شاء الله أدو إني وحف يعني كصباح هؤلاء كون إني استشرحان ويو أتك دون تان حك هو تعلم بس لين كل تدا مرك الله جاي ماضو واستشرح كران فنتي وان استشرح كران وببليك وعلى الكرتان قبل إذا فنتي عد كده أنا هاي ست دد كده لو كل صوني لكن وهذه ترى العقبات كنا قنسا هؤلاء كي دقاله oo de gabadhu dhaqaale inta la dhama haysto badanka in waxa kala caqabad ku noqonaysaa xaqii feeraha oo kale waxa laga yaabaa gabadhii reebna uu dhalay reebna uu dhaxday laakiin caqabado badan oo yaryar oo caynkaasi ba jira exactly sometimes no had suranaysa may ayagu ataagin halkii ay cidki ka heli lahaayeen oo waxay hadii jiraan ataagay halkii gobolkoodii reerkoodii laakiin inay ataagan bayda ahayd inay meelaha publicada ah ee sariibadaha oo kale kuwa caanayibi kuwa qofrada iibi inay haween ahaan ay u tagaan marka insha Allah kulli maalinba maalinta ka dambaysa waynu soo furfurmaynaa oo waxay garanayaan halkii u doonan lahaayeen codka laakiin marka hore waxa la yiraahdaa codkii dhibaato ay haysataa oo ma tagi karo ee محيط الرياض تيجي وحلي يقول ريسيني إن أنتي أقامتي ذا بسنتها إن أنتي إن أنتي كأقام بذا إن هذه ترى الرياض يكون ريسيا أو لا هذا إن كان الله شرح لكن ما أنت وحول بو فنتي ويس سو بدلي يانو سدي هرمها وحلي فهمي قبل إن دك أقام بذا أنت إن كا مركا غير بذا باحتا قبل هرالك miyeena hayn haweenku iyagu inay codkooda doontaan oo inta badan cududa doorashooyinku waa haween inta badan codaysana waa haweenka suuqyada iyo saribada fadhiya haday tahay hooyada iibinaysa qudradda hilibka caanaha miyeena hayn intay gabadhu haweenkaas u tagto inay iyadu qalbigooda taabato ay dareensiiso inay brick man hadii ay soo baxdo inay iyaga wax u qabanayso ay hagaadamooyinka la tacaal la daala dhacaya ay iyadu la qaybsato ka fargareys runtii imika waxyaalahan ku hawlanahay waxaan dhihin saddex xisbi qaranba waxa ka go'an haweenkooda inaanu samayno inaan dumarka saribadaha fadhiya inanta caanaha iibinaysa inanta hilibka iibinaysa inanta mid kasta khudradiimisa mid kasta inaanu qalbigeeda taabano oo wacyigelin badan aanu u samayno oo aanu dareensino anagu inaan haweennahay إن الحق أولادها إن العد كده برلمان كجارسين إن الديجان كجارسين كوس اللي باتوين كهاي استطاع واحد كذي كفر جرين كنا أيده أي سامين كوي على تهوين كو مالها أي حكم كل جوجيني سيدا عودت وإما كوا أي جلين تهدوا وضنا حتى دينايا لكن أول محن ملاني إن أنا تاسكين لكن حتى فقول كوس عشان وضنا هولاس وأنا قبل أبدنا إن شاء الله مقالين كواوين madaxweynaha haatan talada haye madaxweyne Muuse Biixi waqtigii uu ku jiray ololaha inta badan wuxuu ku olareen jiray hadii uu madaxtinimada dalka ku guuleysto inuu haweenka ka dhigi doono 50% haatan waxa lagu dhililaa inuu wali gaab ku jiro sidii la rabay aanay haweenku uga dhex muuqan ka xusbiyahan idinka ma idin muuqataa runtii way noo muuqataa oo Soomaaliland sidii loo aasaasay ilaa hadda haweenku soo imaan ballaaran kumla haday tahay golaha fulinta haday tahay golaha baarlamaanka meel inaanay saameyn ku lahayn marka xukuumad kastoo timaadaana waxay siisaa uun laba wasiir ama hal wasiir marka taas waxay ahayd maalmaleyne ololihii waxla wax ka hirgelin ma jiraan waxna uma alla ma qabanin agaasimiyaasha alla magacaabay hal agaasimiyo maaldhowid magacaabaan umaleynaya marka wax dumar oo magacaabay ma jirto labadii wasiir ay hub laakiin inuu dib u ololihiisii iyo wixii uu ku kaambeen gareynayay uu dib u eego uu markaa bal arka waxyaalaha kaga soo noqonaya
idinka ku xusbi ahaan ma idin qorsheysan tahay hadiiba ay dhacdood ku guuleysataan ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland inaad haweenka ay kaalintooda kaga aadan doorashooyinka ama siyaasadda Soomaaliland inay ka dhex muuqan doonaan? Horta waxa ka maqan markana ku leenahay maxay dhahay xogeyo waa shadow minister waa wasiir aan markay xisbi ahaan noqoto marka wasiirnimada qofkaas marka halka positionka uu taagan yahay haddii arrimaha dibadda ay tahay haddii caafimaadka tahay haddii waxbarashada tahay haddii xisbigayagu talada dalka uu qabto automatically xogayaan wuxuu fadhiisanayaa kursigiisa marka toddoba xogayaan lahay ay hoob waliba maanta ina looga sii kordhiyo oo tobanaan lixda markaa waxaad leedahay iminka waxaa jira xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga u cid ma waxaad rajaynaysaa iminka haddii baad ku guuleysataan in xogeyahaasi inantaas ay noqon doonto wasiirka arrimaha dibadda? Of course, haa. Waa haddeer buu wasiir buu taagan tahay. Waa xoghaye. Xogeyuhu wasiir buu taagan yahay. Marka haddii uu xisbigayagu talada dalka qabto, automatically waxay u fadhiisanaysaa kursiga arrimaha dibadda. inta badan xisbiyadu markay ku jiraan ololayaasha waxay soo bandhigaan barnaamijyo qurxoon waxaa ku soo biira siyaasiyiin fara badan bulshada indhahoodana xoog bay u soo jiidataa xisbigaas haddii bay u dhacdo uu talada dalka ku guuleysto sidii la rabay waxba muuqdaan siyaasiyiin badan baa sida ay sheegaan dib uga noqda adiga ka sucaad ahaan barnaamijkan u cidaad ku jirto haddiiba uu ku guuleystay intee in le'eg baad ku kalsoon tahay inuu barnaamijkiisaas u rumoobi doono? runtii marka aad xisbi gelayso dadka qaar waxay u galaan qabyaalad dadka qaar waxay u galaan yacni qof inuu taageero waxaad akhrisanaysa barnaamijkiisa marka haddii aad adigu iska dhex aragto iyo inta uu kuu qorsheeyey iyo siduu wax kuugu ogoliyo markaasaad xisbiga taageeraysa marka markii horena soo gelinba anigu waxaan la dhacay oo runtii mabsuud ka noqday ka dumar ahaan inuu xisbiga u cid dumarka danaynayo That's why anigu u imi xisbiga wixid markii ugu horreysay soo geliyey waxaanan ogahay wax kasta uu ku ballanqaaday weli horta talada dalka ma u qabanin insha allah waxaanan rajaynayaa talada dalka markuu qabto inuu ku dhaqmi doono un barnaamijka u qora sidaa awadeed mid kasta oo xoghaye ah waxaan rajaynayaa automatically inuu u fadhiisto halka maanta laga shaandaynayaana waa rajo aanu qabno insha allah biidnillah nakastan idinka ayaa xisbi xaakimka noqon doona haddaad tihiin xisbiga wicid dowladihii iskaga kala dambeeyey madaxtinimada dalka Soomaaliland intaba xaadir baad haydeen haddaad sidaa u eegtaan siyaasadda Soomaaliland maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaan haddii ba xisbiga wicid ku guuleysto? Kolle wax badan baa bedeli doonaa Soomaaliland inay xuquuqdeeda ay u wada sinaato waxaan bedeli doonaa haweenka oo xuquuqdoodii hela wax badan yaa xisbigaygu qabyaalad kuma jirto xisbigaygu wuxuu doonayaa Soomaaliland inuu heer gaadhsiiyo inuu Soomaaliland noqoto qaran jira waxyaalo badan ayuu xisbigaygu culayska saari doonaa haddii rabbigu raalli ka dhigo oo aan talada dalka qabanno imikadana waxaad ogtahay in mar walba uu wanaagga Soomaaliland inay meel gaadho Soomaaliland inay dal jira noqoto Soomaaliland qaranimadeeda markasta khilaafina soo dhexgala inay solutionka u taagiya inay labada xisbi kale isu soo jiidayaan marka xisbiga wicid mar walba waa ka dalka iyo dadkaba daneeya xisbiga wadani inta badan wuxuu idigu sheegaa inaad u xaglisaan xagga dowladda maxaa ka jira? Taasi waxba kama jiraan anagu xisbiga xukuumiga uma xaglino laakiin wax kasta oo dalka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan xisbiga wicid horyaal ku yahay hadday noqoto mashaariic imaanayso hadday noqoto khilaaf dhexdeenna ahoo aan doonno in la hagaajiyo mar walba xisbiga wicid wuxuu u taagan yahay inuu dalka wixii danwa haddaan waxaasi dalka danwahayn xisbiga wicid wuu iska taagaya maaha inay xukuumadda garab ka saaro dumarku waxay door weyn ka qaataan ay cudud ku leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka marka loo eegayo mashaariicda inta u badan iyaga haysta dadka haysta ganacsatada yaryar inta u badani waa haween haddana waxaad moodaa inay albaabadu kaga xidhan yihiin xagga siyaasadda haddana haddii aynu eegno xisbiyada inta badan inta u ololeysaa waa dumar sidee wax kuula muuqdaan? Wallaahi waa taan doonayna inaan bedelo oo hadda dib
dadkan yareer had iyo jeer jaamacad ka soo baxaya inay bartaan siyaasadii inay had iyo jeer dumarka markii hore ma xiisayn jirin baan u maleynayaa siyaasadda laakiin hadda waxaad moodaaba inay hablihii imika jaamacadda ka soo baxay yareera inay siyaasadii xiisaynayaan oo aynu saameyn ballaaran ku yeelan doono insha allah dhowaantee sanadada soo socda oy haween u badan doonaan oo wax waliba ay isbedeli doonaan haddii aad tihiin haweenka ku jira xisbiyada qaranka somalilan idinka laftarkiina ayay doodid indhex taalla oo gabadh kastaaba waxay bulshada ku qancisaa markay shaashada fadhido in dumarkaasi ama xisbiga ay ka tirsan tahay in kaalintii looga baahna haweenka aani wax gaabi ku jirin oo dhammaan la wada kofkir dhammaan la wada buuxiyey wixii looga baahna oo aad bulshada ku qancisaa miyaynay ahayn haweenku inay iyagu israacaano halkuu gaab ku jiro ay bulshada u bandhiga wallaahi dee haddeerba waa nagan ka musharaxiin ahaan waxaan leenahay network dee saddexda xisbi qaranba isku xidha oo dumar ah oo aanu doonayna inaan haween ahaan aanu saameyn ku yeelano talada dalka meelaha ay ka go-do hadday tahay golaha deegaanka hadday tahay golaha baarlamaanka hadday tahay meel kasta oo yacni inaanu ku yeelno especially golaha baarlamaanka marka network baan leenahay saddexdeeda xisbi qaran oo aanu dhowaan samaysano anigay ku lahaa xataa maalin dhaweytan waxa la yimi qoleenkii baarlamaanka oo iyaguna nagala shaqayn doona siday kootada u bushkareen lahaayeen marka taasi de maalinba meel baa la taagay oo shalaytan 1991kii de meel baan taagnayn ay haweenku gogosha uun u dhigayeen ragga shaahana ay karinayeen sacabkii durbaankana ay haysteen maantana waxaan doonaynaa inaynu challenge la sameyno dhahno qofkii inantii aqoon leh de inanka aan aqoonta lahayn iyada ka horeysa oo fahansiino dadkii oo inu bulshadeenii fahansiin oo markay doorasho noqoto aynu dhahno ninka xisbigaasi waxba inooma ogole xisbiga kaloode wax yalo badan oo aynu fahansiino oy fahmaan oynu qabyaaladiide ka guurno oo saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladii ka guurno oo aynu noqono dee dad maxayda qof waliba u akhristo xisbiga barnaamijkiisa oo inaan qof jacays jeclaysi aynaan u siinin codkii marka waxyaalo badanoo wacyigelina aynu rabnaa inaan sameyno saameyn ballaaran aan ku yeelano hablaha yarana jaamacadaha ka soo baxayna aan u noqono anagu hormood insha allah biidnillah haddiiba lagu dhaho xilkeed qaban lahayd adiga ahaan sucaad ahaan xilkeed qaban lahayd kulli arrimaha bulshadan ku wanaagsanahay waayo waxaan aan bartay aada u garanay wax weeye community development marka waxaan garanayaa communitygeygu wax kasta uu baahan yahay marka kulli arrimaha bulshadan ku fiican haddiiba ay haweenku yimaadaan siyaasadda kaalintii looga baahnaa maxay wax ka bedelayaan baad isleedahay wallaahi meelaha horta ugu dhibaato badan ee hadda ina haysata waxa weeyaan arrimaha bulshada oo kale inaad fahanto dhibaatooyinka communitygaaga ah hista hadday tahay nadaafad ahaan hadday tahay yacni sidii dadkan development loogu samayn lahaa horumar loogu samayn lahaa qofkii yacni wax badan in laga ka fargareeyo marka arrimaha bulshada dhibaato badan baa ka haysataa arrimaha bulshadana wax waliba soo geli karaa caafimaadkiiba soo geli karaa waxbarashadiiba soo geli karta wax kasta oo dee communitygii u baahan yahay ayaa soo geli kara marka waa howl aada ballaaran kulli howl badan baan ka bedeli kari lahay marmalaya doorashooyinka soo socday golaha maxay iga qorshaysan haddaad tihiin haweenkii xisbiga u cid in badan haween badan ba musharaxiino ah gobol kasta oo somalilana waxaan ku leenahay hablo musharaxiina oo aan jecellahay inay ku guuleystaan oo really really active ah oo aan rajeynayna inay soo baxaan haddii rabbigu raalli ka dhigo waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maxaad u diraysaa haweenweynaha somalilan kule waxaan leeyahay anigu iska duubnaada yacni inaynu muhiimadeenu ha ahaato si aynu saameyn ugu yeelan lahayn golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba muhiimadeenu waa taas si aynu wax ugu qabano haweenkeena waayo haddii kufsi dhaco haddii maxaafooli timaado yacni hooyadu si gaaray u dareenta sidaa aawadeed waxaan leeyahay haweenku waa inay iyagu isku duubnaadaan go-aankooduna ahaadaa inay
سامين كويشان قلها بارلمان كاتي ربي قرآن لك دي بقى أدبض غمات سنتاي وانا كاقا ما يدعيني وقتك عقا قالي غير نسي ساي داو ديال انتا سيوح ينكو سو قبا قبيننا برنامج كيني حوينكا وتدبال كني اي مرتي يقوا هيد سعاد علي قري او اح قدوميا هير قران اي حسبي قو اعيد داو ديال برنامج كو حايد لا سعود سيني ساي انيقو ليلاد الفرحة وحينا الانتن هودا اسكو عرقنين وكامرتا سيقرحون انو هاقيي مبارك سماله سلافر سمدو ومبارك تمان سيسكو دوان وحانو دمان سيني ديگا تغينا سيدا سييو نباد كليو ميلا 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 ميلا